شركة إسكارتينتا إيه غوليس أيا لعاق دان طبان كون أو دولار أوغو ديقداي قيبت سيفين تكليها إيه عسبتال كو قود إيه مغالا ده بوساسو هالكاس أو سيب بلا شاه لوغو شاقيا بوكانا ده مدحت شركة غوليس إيه مامولك عسبتال كا أيا كور ميري قيبتان إيه غو أكور غلاي سيدا إيه شاقا دو سعطو ميد كميدا بوكانا ده أيا مدحت شركة إيه مامولك عسبتال كو غو مهد عليي بوقشو دو إيساو فرين ودري بلشا ده بوقشار صوب وقتين وكل ما سنتهين هذه عاد واحد الغلسة ضد خن الغلسة بيشكا بيرقلي بهذه الغلسة يعني ماشان أدو سدد برد ملاس عيالي أقول غير فليا وحان قلق لنا وجفرن يددال يو تدمو عيان قلق لنا لكن وحن أهل أسود شهدنيا ضدك الشعب وينها وحيستا لما وحيستا دي وحبو مكرر سايين عدنا وحما ترد لكن ضدك وحيستا ميشا وامي الحرونة قل له أنت ميشا مباكي شفت مير وحبو لقو ملكا نيسان حروس بعصارا إيقنا وحن شعران لها إن dadku ka warqo ragga u haysta ay ka warqabaan oo loo dadaalo marka way dadaalaan laakiin qolays farabadan ee dadku dhan ayaa ma garanaysaa misaaku saaray agaasimaha suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha ee shirkadda Goolis Saciid Maxamuud ayaa sheegay inay markasta diyaar u yihiin ka qayb qaadashada baahiyaha ka jira isbitaalka waxaan halkan u nimay anagoo matalayna shirkadda Goolis in aanu qayb ka noqono tawraadka lagu caawinayo qaybta kaliya dhaqida oo runtii ah marka hadda soo booqanay hore aan ogeyn inay tahay mid aad iyo aad muhiim u ah in laga qayb qaato dadka bulshada kalena inay ka qayb qaato anaga hadaan Goolis ahaan nahay diyaar baan u nahay mar walba hore aan uga qayb qaadanay haddana aanu wax yar oo qayb qaadasho ah oo bil ah aanu ka qayb qaadanayna qorshuhu waxa weeye in bulshada isku tashato oo bulshadeennu isku tashato maadaama uu cisbitaalku damaanad qaaday inuu free ku shaqeeyo oo qaybtaas dadka kaliya lagu dhaqo dadkuna iska bixin karin oo kharash badan ku baxayaan inaan ka caawino qaybta dawada iyo qaybtii kharashaadka kale iyo in la iska caawiyo oo la iska kaashado bulshadu meeshii sadaqa lagu bixinayo meelaha ugu mudan bay ka mid tahay qofkii xanuunsan baa dareemi kara hadeer marka culaysku intaa leeg inaanu gobollo kale aadno waxaan ugu muhiimsan inaan gobolkeenna ama isbitaalkeenna inuu qof walba u xili karo ama shirkad walba u xili karo ay ku celiso annagu waa usoo bilownay waxaan maanta rabnaa inaan ku wareejino qoondo yar oo aan ugu talagalnay in dawooyinka iyo waxyaalihii kale to lagu kaabi karo ay ku soo gadaan oo ku manage gareeyaan waxaana ku wareejinayaa doctor Shandey oo hawsha tan lacagtaasuna waxa weeye lacag $10,000 doctor anaga gudan agaasimo ku xigeenka isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso Maxamed Saciid Shandheeye ayaa dhankiisa sheegay inaysan deeqdan ahayn tii ugu horeysay ee ay shirkadda Goolis soo gaarsiisay isbitaalka Goolis waa markii labaad oo ay isbitaalka taageero dhimeesh qaybtaas ee kelyaha ay wax ku tarto inta kelyo kuma eka Goolis taageeradeeda isbitaalku ee talaajada meedka oo hadda isbitaalka taal Goolis ba keentay in qaybtan kelyaha waa dadka waxa lagu dhaqaa bilaash dadka waxa laga qaadaa lacagta kaanuulada qofka lagu xiraayo laakiin usbuuci saddex maalmood ba dadka intooda badan la dhaqaa qaybna laba maalmood ba la dhaqaa hadaan dib u noqdo meeshan waxa la furay 2016kii mashiinadii ugu horeeyay waxa keentay hay'ad liira hay'ad wadankaas Imaaraadka Shariqa laakiin mashiinadaas laba sano ka bacdi shaqadii waa gabeen waxa kaloo jira gabdho ay abaabushay gabdho la yiraahdo gabar la yiraahdo Aasha Cabdi oo Muuse oo iyaguna lix mashiin isbitaalka ku laakiin mashiinadaas waa kuwa hadda shaqeeya inta waxa sii dheer shaqaalaha keliya oo qaybta ka shaqeeya dhakhtarka injineerka makiinadaha qaabilsan kalkaaliyaasha adeegayaasha
markay ugu yartahay bishii lacagta ku baxda mushaharka ahi $3,000 waay qaybtaas kaliya koronto iyo biyo midna kuma jiraan. ilaa haddii meeshaan waxa ka faa'iiday dad 120 qof ku dhow oo degmooyinka Puntland oo dhan ka soo jeeda. Dadkaasu qolaba inbay joogtay, kuwa dhowr sano markay joogeen kaliya raadsaday, kuwa ilaa tii rabbi uga timid meesha lagu dhaqaayay meeshatani. Marka waxay cusbitaalku sida ay hadda tahay keligii kuma wadi karo. Marka waxaa loo baahan yahay intii awood leh oo doonaysa inay wax ku darsato inay ku darsato. Wax ku darsashadu waxa weeye daawada la soo gado, intaasaa muhiima. Mashiinadii waa yaaliin, daawadii baa muhiima. Goolisna waa ku mahadsan tahay taageeradeeda. ilaahay baan uga rajaynaynaa inuu waxooda u barakeeyo. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.